kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeennimo ee Shabeelle TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo shirweyne caalami ah uga qayb galaya dalka Tunisia, darawal gaarigiisa canshuurna oo bixinta lacag laaluusha darteed loogu dilay magaalada Muqdisho, geerida Kamac Ducaale oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, haweeney 41 sano jir ah oo ka ganacsan jirtay qaadka oo bilowday waxbarashada fasalka koowaad ee dugsiga hoose, kulan ay soo qabanqaabisay maktabadda beled xaawo oo lagu qabtay degmadaasi, sanad gurada labaad ee suuqa dalab online oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan, anigoo ah Nafsi Xuseen Cabdi ayaa idiin soo jeedinayaa. Aan ku bilaabay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa shirweyne caalami ah uga qayb galaya dalka Tunisia. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa saaka madasha shirka caalamiga ah ku soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Tunisia, Qais Saciid. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa inoo haya warbixinta warkan. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay ka degay gigida diyaaradaha ee dalka Tunisia, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisia. Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Tunisia iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ujeedka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaaray dalka Tunisia ayaa ah ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, kaasi oo maanta ka furmaya magaalada Tunis ee dalka Tunisia. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha Afrika. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale shir ducaadiye la qaadan doona madaxda dalka Tunisia iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya shirkaasi, isaga oo kala hadli doona arrimo badan oo quseeya aayaha iyo xiriirka caalamka ee Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya safarkan safarkiisii ugu horreeyey ee ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo markii si rasmi ah loogu dhaariyay xilka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Geerida Kamac Ducaale ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada. Gabadhani oo lagu magacaabi jiray Kamac Ducaale ayaa ka timid dalka Norway, iyadoo baraha bulshada ay aad u qabsatay geerideeda. Cabdirasaaq Maxamuud Tuur Yare ayaa warbixinta warkan inoo haya. Waxaa 23-kii bishan magaalada Muqdisho ku geeriyootay gabar lagu magacaabi jiray Kamac Ducaale oo ka timid dalka Norway. Geerida Kamac ayaa dhalisay carawadareed iyo murugo laga arkayay baraha bulshada. Kamac oo ahayd gabar qurba jooga ayaa aad uga soo muuqatay baraha bulshada, kuna soo caanbaxday u qareemida danta guud iyo arrimaha waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadda. Waxyaabaha aadka loogu xasuusto marxuum Kamac ayaa ah in kaalin la taaban karo ay ku lahayd doodihii quseeyey kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale weerarada dhanka cirka ee diyaaradaha Kenya ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Kamac ayaa codeer ugu ololeyn jirtay madax banaanida iyo midnimada geyga Soomaaliyeed iyadoo dhowr sano ka hor si iskeeda ugu soo noqotay Soomaaliya si dalkeeda iyo dadkeeda ay u soo barato, sida ay sheegeen saaxiibadeed. Waa kan mid ka mid ah muuqaalada Kamac oo ay ugu hadlayso weerarada Kenya ee gobolka Gedo. On today's episode, we're going to talk about Gedo, the red dot. That's a region in Jubaland. Every now and then, Kenya decides to wake up and bomb Gedo, and absolutely no one speaks about it. Not the federal government, not the president. Farmacho, we were rooting for you. We were all rooting for you. Not the prime minister, Roble. And I thought you love fighting for justice. Where's the justice for the people in Gedo? Not even the people in Gedo. Where's the justice for Somalia as a country? Because this is another country doing war crimes in your own
It's not even about regions and people. It's about your country's integrity. So where is everybody and why is nobody talking? Now, to be specific, the four different airstrikes hit four different places in Alwaq. It didn't even hit a Hormuz telecom, and not even Hormuz is talking about it. And I personally think that's extremely fishy. We keep belittling this issue as if laba qabiilo isku dhacay odayaasha dhahaya beeshaada oday ama beeshaada caawi. It's none of that. Waa dal shisheeye naga dhaxeeya muran badeed laba wii ka haray oo anaga nagu soo duulaya aan la wada aamusannahayna. The walaal dhiga kuma dhaqaaqo Soomaalinimada ka sheekaysid ama kuma mahadidni kuma jirto. Because where is it? Personally, I think Kenya just want to test the waters because the ICJ hearing is due in less than 2 weeks. Now, there's no specific casualties mentioned, and even if there's no casualties, that's not the main point. With or without casualties, that is war crimes. Dhiga kuma dhaqaaqo, is dhaqaatsi. Mid ka mid ah saaxiibadii aadka ugu dhowaa ka macood diiday in magaciisa loo adeegsado warbaahinta ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyay in markii ugu horeysay oo gabadha la arko ay ahayd 29kii Abriil ka hor inta aanu xiriirkeedu lumin 1kii bishii May ee sanadkan, waxaana lagu hayay guri ku yaala xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaashiid ee magaalada Muqdisho. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu xusay in xiriiro kala duwan uu la sameeyey qaar ka mid ah ehelka gabadha kadib loo sheegay in Kamac Ducaale ay jirdil u geysteen xubno ka tirsan qoyskii ay la joogtay, isagoo xusay in jirdilka uu ahaa mid joogta oo socday muddo 4 bilood. Sidoo kale waxa uu sheegay in qoyska gabadha ay u sheegeen in Kamac ay nafteeda kala baqaysay ee dadeed iyo adeerkeed, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay jirtay amurun adulad oo u dhaxeeyay. Dhinaca kale, talay ku xigeenka booliska Soomaaliyeed General Sakiya Xuseen oo iyana qoraal kooban ku baahisay barteeda Twitterka ayaa shaacisay in ay gacanta ku hayso oo kiiska Kamac, iyadoo ugu baaqday dhammaan dadka daneenaya ama hadal haya geerida Kamac in ay ka waantoobaan fidinta warar aan sugnayn, taas oo ay sheegtay in ay caqabad ku noqon karto abaarista geerideeda. Ugu dambeyn, kiiska marxuum Kamac Ducaale ayaa waxaa haatan gacanta ku haya booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku wada baaritaan si loo ogaado waxa sababay geerida gabadhan oo haysata dhalashada dalka Norway. Darawal gaarigiisa canshuurnaa ayaa bixinta lacag laaluushaha darteed loogu dilay magaalada Muqdisho. Darawalada ka haya gaadiidka ayaa inta badan ka cawda ciidamada dowladda oo ay ku eedeeyeen inay si bareer ah ay u dilaan. حسن كافي حاجي محمد يا وربحين تنين وقصو الدياري عسكري واحد لاي دوني مين دوني مين دوني مين دول موادي الني كاردر وادينا عشورة ديمنا عشورة ديمنا ديكينا الود لا حولينا الود لا ما دونينو ما دونينو ما دونينو عسكرتان لنقبتو شنية وان دوني ما دونينو دوني مينو دوني مينو دوني مينو دوني مينو دوني مينو عسكرتان لنقبتو أدو إلهي غان waxa soo dhaqgalay dekedu ka soo baxay wuxuu yiraahday isag tirsmi taraala istaaga liid waa istaaga istidkan ka baakin ka galaa wiil jaamanka baa jidkan ka baxa wiil intii aba loo kaadin waa ku baasa u siiraad habad u dhaku dhahay haas aqli soo anays ma noqay wadadan aan taaganahay oo ah wadada aadada kada loona yaqaano 21 October ha u maleeynin in ay u xiran tahay ciidanka dawladda ama masuul inuu gudbayo balse halkan waxay u xiran tahay oo gaadiidka u diidaya darawalada kaxeeyo gaadiidka xamuulka ah kuwaasi oo maanta laga dilay mid ka mid ah darawaladaasi gaariga kor idinkaga muuqda ee ah kuwa xamuulka ayaa waxa askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya uu dilay wadihii gaarigaas waday qaar ka mid ah darawaladii goobjoogga u ahaa xilliga dhacdadu ay dhacaysay ayaa Shabeelle TV uga waramay sida halkan ay wax uga dhaceen waxaa soo dhaqgalay dekedu ka soo baxay wuxuu yiraahday isag tirsmi taraala istaaga liid waa istaaga istidkan ka baakin ka galaa wiil jaamanka baa jidkan ka baxa wiil intii aba loo kaadin waa ku baasa u siiraad habad u dhaku dhahay haas aqli soo anays ma noqay ninka askari waa meel laga soo diray ma lahay aqli ma noqay dad uu ka dhashay meeshan isa aqli ma noqay waxaan ka codsanayna dawladda in ninki alla ninki gacanta noo keenaan waxaan garanaa darawaliinta dekedda ka shaqeysanahay isaga anagu waa ku dhibaataysanay magaaladan
رفض أنت لأنك قمنا عدالة همان وهايسو وحلال وهي جو يجرين يسوي دولد أو شيء أنا وحلال وهي كستي كذا عذب وحلال وهي رفتها نقطة مالين كستني أنا قد أنت أنا وحاسن وحنا أنا أدور قامن كنا منا حتى نقول هذا إن لو شيء هذه كلام ما نو أمد إلى هنا منا يسوي ترى ويو وحن وحن نقول ترى همالين ده نايا إن لسه إن رفض مرة أنا أنشر واحد اللي كستوا ديمنا لا ميجان كسان العلن العقدة هل حبك لك مرة من أناك دولد وح الله لويه أناك دول من وحي إنا اللي قفت أنا كرمنا وح كلنا كمرم أرتا ما أنت وح أتجنن هاي بغمة بعد قال ما عليك است لعكتين الجدلة مدعوينا وح كعسنا نك ما أنت نك نقدري كورتنا نوكانو مدة لبعض لقى صوب الله وطلعه إلا دخل اللي هو ما هذا وح أتجنن أسكر أسكر تاني وح واي أدار العكسين إنا كدلان وقارك هذا دكان خو قرعان واي أنا كم بدوني لما أنا كسرعت أدي منو عشرة أدي منو إنه ولاي مدن ما دحويني عطسي وأمركان عطسي أنا داقبلي وهذا وحواي أنا كحاسبنا أنا كان غان حكارمنا أنا أسكرت أنا قال ليش وحلود دي لأن كان العكسي وحكلام ما قارين عشرين العكسي أش هذا وح وحلود دي قارين قار عشرين وحواي دخلت لقى سو عشرين ملك سلقى سو عشرين والأقدي هاي باركة لعق السيش هذا الودري، وبهنا الشلة مش شقين جمع واي لعق السيش الودري هالودري، بيانك وح واي وربارك حق باكين، ولو باكين بوك الصبح يري أنتم بوك الصبح نودري. أنا هذا وح اللي أكو أركاي أو هذا كوبجوك معانا الحين، لكن وحان عطينا يا إن مالو والبو مشان عقبت جاد اللي إيه عطانا إيه نو هاي سطو أو وضد النلود تاجي هاي أفر إلا واتسع عسقريجي وضد التاجم بأو إسبارة أو يهي يا أو هدي هذا العكسينن أو مش سبريتك كذا أو ورك هذا جربا يا دولة دواعي كعصرينا إن النظام كاس أي واحد بدشوا أو معه هاي إسبارة ذا إك قادو وضلا محا أسقري والب أو وضلا التاجن إسبارة وتجيا هذا العكسينن مش سبريتك كذا أي كوجون نكان أنت الجودلي عشور كان الجودلي آه نكي دلنا واقف حسال يجري نكي لبادوا نقل دلوي وح الجودلي أنا الجربا ها نك دلنا عامل شيبي ها نور شاك وا وا انا بحثال ليه كوت برو ولا لا واخ كان لو درما قان ها درولينا انا انا باو جيد باو وين ودا مالك استن لنا اساس لو دلا وا بحثنا ليرا واحد اغلم يا انت سالي كرمنا بس الصومالي وعن البلين عدلدين نور سوسار ميسك نور سوسار او نك دلين نك نور كانو لمن هو حتى انك كره اننا دليك دليل ولا هي الا كان لبد لبد انت لو ها لبد انت لو جديلا انت بدن خليده قار وحا دحدا marka muran uu soo kala dhaxgalo askarta iyo darawalada kaxiya gaadiidka inuu halkaas uu ka dhasho dil taasi oo sababaysa murankii soo kala dhaxgalay askariga iyo darawalka sida maanta dhacdaba xasan kaafi xaji maxamed shabeel tv wadada 21 october halkii dilka uu ka dhacay muqdisho haweeney 41 sano jir ah oo ka ganacsan jirtay qaadka ayaa bilowday waxbarashada fasalka koobaad ee dugsiga hoose sikriye axmed muuse ayaa eegaya qaad walaal ahaa oo qaadka ka soo baxan macalinkii 4 saacbiyeen uu yiri jiray xilli aan xilliga ay aniga aan shaqadeeda ka soo baxo halkaasan maxayd af Soomaaliga ku bartay si aanan qofna i caawi aan u dhihin laakiin markasta hiigeyga wuxuu ahaa hadii aan janis mar uun aan u helo in aan faristo galaas shahaadi aan ka qaato waa fasalka koowaad ee dugsiga hoose ee iskuulka hoyga xamar kilometer 4 ay elefanti flower fish fire giribis geral god waa bilowga daraasada 2022-2023 saaki halkan jawigu uu ka bedelan yahay sidii hore waxaa ku sugan hooyo ruqiyo Cabdirasaaq Maxamuud oo 24 jir ah oo la kowsatay fasalkan koowaad ee dugsiga hoose marxalada kala duwan oo ku gudama nolosheeda iyo sidoo kale sida ay ugu suurtagashay inay soo gaarto iskuulka hoyga xamar iyo inay go'aansato inay fariisato fasalkan koowaad waxaynu idinkaga sheekeyn doonaa warbixintan soo socota sheekada warbixintan way ka duwan tahay sheekooyinkii hore waxay ku hareereysan tahay fasalka koowaad ee dugsiga hoose ee iskuulka hoose dhexe sare ee hoyga xamar waa 14 jir waqtigeeda ku soo qaadatay korinta caruurteeda iyo caawinta reerkeeda
marna fursad uma helin in ay dhigato waxbarashada aasaasiga ah iskabadaatan sare. Waxay ka mid ahayd haweenka qaadka iibiya, balse maanta iyada ayaa ka waaninaysa dumarka in ay ku sii jiraan shaqada ka ganacsiga qaadka, waxaana ay ka dooratay in ay fariisato fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed waa ogaa duruufta idinku hareeraysan, waa soo maray hooyo ahay. Waan ogaa kiish maran baad guruhu kala soo baxdaa, laakiin markaad Ilaahay tala saaratid laba falaaso shaah aad gidaar ku karisaa kaaga fadli badan. Yaa caleen Kenya iyo Itoobiya ay soo dhiibtay oo daraaga soo wiilasheena iyo maxayheeda aabayaasheena ku muqaadaraaday oo reerihii ku dumayaan oo ilmihii ku gaajoonayaan meeshad iibin leedeen iska daaya. Markaad iska day oo iska daysaan oo la gadan waayo, waddankeena horumar buu gaarayaa, wuu bulaalayaa, hooyooyinku waa dhergayaan, ilmuhu waa maskaxdooda korayso, hiyi fiican bay yeelanayaan, aabihii wuu asagana niyad fiican buu yeelanaya, kasta soo helo gurigiisu la soo ordayaa, nolol fiican baa la gaarayaa iyo horumar. Marka joojiya kiishkan aad la ordaysaan, joojiya xabuub iyo waxaad iibsataan maxay ahaadee, shaah gidaar korsada, mid caana iibiso, mid maxay ahaadee dhar iibiso, mid kab banaanka la fadhiisato, Ilaahay waa israaqayaa, intaas aad kula dardaarmaya. Waxay hammi fog ka leedahay in waxbarashada ay ka gaarto heer sare. Haddii aan jaanis mar uun aan u helo in aan fadhiisto galaas shahaadi aan ka qaato, hammigaygu ahaa, hammigaygana maanta ii suurta gashay alxamdulilah. Ilaahay idimkiisa waxaan jecelahay, waxaan ku haminaynaa inuu Ilaahay ii yeelo. Ilaahay idimkiisa ilmahaygana gabadhaasa iigu yar 22 jir baa iigu weyn, maasha allah, inta kalena waa iga saqiireen. Waa geedi iyo nolol cusub oo ay cagta saartay Ruqya. Ruqiyo Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheer Ruqya Dimuqraadi waxaa kursiga fasalka ku helinaysa gabadheeda Hani Bowsi Ibraahim Cumar oo 7 jir ah oo iyana la dhigata fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Waxbarashada horta waxaa fiican qofka bini'aadamka hadduu runta sheegin hiigii hamiga uu leeyahay ma gaaro. Waxaa aniga yaraantaydii waalidiinteyda idhala waxbarasho ima ayn geenin dugsi maadii diiniba. Muxuu ahaaye dugsiga qur-aanka anaa isgeeyey in muddo dhexe anaa isbaray qur-aanka, insha allah ilaa haddana waa ku jira, waa dhammayn rabaa. Muxuu ahaaye iskuulka af Soomaaliga markay noqotona waxaan xilliyadii dhexe u qabsaday macalin si aan maxayheeda u fahmo, aan qofna had warqad ii akhri aana dhihin, qofna maxayheeda masjid la ii soo tuur aan dhihin ii fiiri. Waxaan dadaalkeeda juhdigeeda aan geliyay in aan ku barto guriga dhexdiisa anigoo maamulkii ilmahaygii iyo reerkiina uusan iga dayacmin. Taasna dadaalkaas aan ka helay in af Soomaaliga aan akhrin karo, aan qori karo. Dadaalkaas anoo reerkayga maamulanayo, hawshayda wato, soo shaqaysanayo, ilmahayga briiska u soo shaqaysanayo, u karsanayo, aan dhinacan habeenkii markaan shaqada 4 marmar anoo shaqada ka imaaday qaadwala ahaa oo qaadka ka soo baxaan macalinka 4 habeenimo u yeeri jiray xilli alla xilliga ay aniga aan shaqadayda ka soo baxo. Halkaasaan maxayda af Soomaaliga ku bartay. Macalin Cayne Isaaq Macalin waxay ka mid tahay macalimiintii hore ee la foole. 17 sano ayay wax ka dhigaysaa dugsiyada Hoyga Xamar. Waa macalimadii ku jirtay xiisadda fasalka xilligii aan booqanaynay Ruqya. Macalin Ruqya ayaa igu soo biirtay oo da'deedan ay tahay 41 jir ah, cilmiga yaraan iyo weynaan ma leh. Taasina waxay dhiirigelisay dhammaan baxda waxbarashada, waxayna dhiirigelisay dhammaan ardayda isku fasalka ay yihiin. Macalin Ruqya waa ugu hambalyeynaya, waa maamo diyaar u ah, heegan u ah inay waxbarato, ay garab istaagto oo ubadka Soomaaliyeed, khaasatan waxaa la joogta gabadheeda yar ayaa la joogta oo garab fadhisa. Alxamdulillah waa u mahadinaya. Axmed Abshir Geedi waa gudoomiyaha xarunta horumarinta qoyska Guriya Samo. Maamul Ruqya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo adiga iyo wlaadaada. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadii uu ku furana ha ku sii waasiciyo. Runtii aad inoo farxad gelinaysaa maamo Soomaaliyeed oo caruurtoodii la soo dhibtootay oo aabba uusan waxba ku siinaynin, inay maxaa la dhahaa maanta waxbarashadii dib ugu soo laabatay, ilmaheediina ay korsanayso, waxna la baranayso dugsiga Hoyga Xamar. Waxaan leenahay maamooyinka Soomaaliyeed abaalkiina lama gudi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharafkiina iyo qiimihiina ha weyneeyo. Gudoomiyaha guud ee dugsiyada Hoyga Xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud ayaa ka warbixinaya sida ay ku aqbaleen hooyo Ruqya. Biray hooyo ilmaheedii iskuulka ay dhigtaan oo gabadheeda ugu daday ugu yareed iskuulka dhigato fasalka la fadhiisatay. Waxaan idhi walaalay, adiga hadda uniform la qaataa raaye saddex yeel waxaa aniga uniform waa qaadanaa. Marka waxaan ku yidhi iskuulku wuxuu kaa dhaafayaa inaad dharka caadi ku tabaato, wayna diiday uniform soo tolatay. Haddana uniformka iskuulka ku dhigataa waa qof isku kalsoon, waan dhiirigelinayno
وحان الجلان رانا إن شاء الله دليل هذا يدكس إن إلا يدوك سر إلا جامعة وقرب استاجينا دليل هذا والدين تأرض وكلا يودك لو قوين هذاي حبر شرط دي وقت كله مي سكول كوي حمر حديار ويا إنه كعوي فوق هم بيجا فوق هاي رقيه أي وحبر شرط كلا هذا هاي أي واحد جريسنت إلا هرجع مع ذا وحبر شرط أي يد واحد تهاي مد أنا الهين يران يوينان وحنا مستقبل إيه يا أنا أرجعني ندمان أرديدا دقة تفصل كان كواد أو كجرا جديدة كواد أي وحبر شدة قبل هذا كل الدوان ذكر يا أحمد موسى تي في قشة بالله مقدشو كلنا يسوق بنقاب السي مكتبة بلد حوايا لوقا بتيد مدرسي كلن كاني أو يسوق بنقاب السي مكتبة بلد حاو أي واحد كسوق قلا يكون يهنو يبل شدة رير بلد حاو محمد عبد يا وربحين توركن إنه وصل دري بلد حاو كولان كنيد دوينا واي سوق بقابيسي مكتبو دا دقمدا برد حاوو كاسو مرتكو وها كرياقان علي سومالي وكميدا قوياهان دا سومالي يهدس لمركانا سدح تيمالي لغو دنبيي بيحين يي عشرو كوساو سندخاسو سيدا چاما عداها يو كالين تا حير كا يامان تا لغو سو قبقبيي دقمدا برد حاووي كوال كجدو كولان كنيا وحاكا سو قيب كراي ارتيدا وحاكا براتي اسكولو دا دقمدا چاما عدا ناديا دا اخرسكي يو قرالكا مسوليين كسعودي مامولكا دقمدا يقيبها كردوان اي برشيدا بردحاو ايوان كمانتا يا وحاو كرياقان كوكو ايغا يكالينتا حير كنبادا يو حاسلوني دا برشيدا حسقونا فافاين كبحيي هديا اقودو بنو حيركا واسكا ندام تسموين يا عمر رب برشيدو يا اقباشو وحبا wixii ayaga haba aqbalaysa qofkii waxa leeyahay waxa sameeya waxa ku dhacay saacadaas laga bilaabo lama socon karo salaahan qofkii waxa gacanta laga goynay waa wasaariq wasaariqtu faqdhu idima waa xeer waay marka waa wax amar ah oo amarkaasna bulshada ay aqbashan tahay waxa ay bulshada aqbashan tahay markaas aan noqdaan mid haajiri karo inuu yahay xeer dhaqameed ba jiri karo haajiri karo meelo in sharciiga islaamka uu yahay wax lagu dhaqmaayo haajiri karo wadamadaas kale oo in xeer ayaga ay leeyihiin oo maartay hab dhaqameedka bulshada iyo ka imaanaayo sidaaba xeer hadii la dhaho waxa way dadku waxay aaminsan yihiin oo diin u ah ama diin islaam ah ahaato ha aaminsanaadaan ama diin kale ha aaminsanaadaan waa ilaa xeer ku aan ka hadlaynaa ummad binaadanka dhan baan ka hadlaynaa hadii xeer dhaqameedka Soomaalida iyo xeer dhaqameedka gedo lagu daro diinta ay aaminsan yihiin oo wax la qoro waxa saxayga oo la qoro ayaa xeer noqonaya marka waxa inta badan maqashaan oo odayaasha dhaqanka iyo markay wada hadlayaan wada xajoonayaan reehebel iyo reehebel waxa u xeera waxaas yaani waa waxa bulshadu ay aqbalsan tahay oo lagu dhaqmaayo marka waxaas reehebel iyo reehebel u xeera hadii la qoro kaasa xeer noqonaayo hadii lagu daro shariicada islaamka la waafajiyo oo qodobo fiqigi oo la qoro qaab qaanun ahaan loo qoro lagu daro amma waxyaalo kale oo casri ah oo maartay sida taraafiga iyo maartay gawaarida lightkaas guduudkana waa u istaagayaan jaalaha markuu maraayaan waa soconayaan waxa sadii oo nolosha lagu nidaamiyay kaasa waxa saxeer astaama lagu barto maxaa kamid marka waa wax guud waaye oo general ah xeer sidiisa ma noqonaayo Cali iyo Cabdi iyo Faarax iyo Cabdiye iyo minna ma waxa waaye qof person qofku doonaa noqdo xeerka dil dajiyo madaxweynaha ila qof kasta oo maartay suusi u qabanaaya hadii aad salaano soo qaadano shariicado kale as-sariq was-sariqat faqdhu aydihim walimut qofki wax hado leeyahay qofka hebelna ma aha hebelna ma heblaayna ma gabadha nabiga haday wax hado iyo nin hado wax hado kale iska caadi ah oo isku mid waayo وكي حديثك النبي دهي لو سرقت فاطمه بنت محمد لقد دعت يدها موت اسغا قف ما يقانا مرك سيفواي قفكي وحدا توغا شرعي ساسو قوانا مرك اما مدحوينها هادو اما غدوميه دغما هادو
ama qof anaga naga mid ahaado qofkaas leh waxaaday waay qaar kamid ah ka soo qayb galayaasha madasha ayaa intii uu kulanka socday waxa ay qariiqaan ka weydiyeen su'aalo ku saabsan sharciiga iyo xeerka isagoona uga jawaabay qof markuu dambiga sameeyo in maxkamad la geeyo maxkamadu ay ku xukunto dambigi ciqaab la saaro markaas ba dhaw qofkaas shaqo dawladeed waa ka mamnuuc dadka uu bixiyay ama laay magdhow magdhowgaas ka bixiyo iyo waxaas saas loo xukumo haddii qofkii maxkamad aan la saarin oo wixiina uu sameeyey hadhow sharciga lama dhihi karo qofkan qofkii buu dilay oo hadlay xukunkii maxkamadda aa umo madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Birdaxa oo isaguna goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay casharada gariiqaanku uu bixinayay runtu waxyaaba aan u baahnayn ka degmo ahaan ka gobol ahaan arrin aan u baahnayn sababtoo ah annagu dadka degdega deegaankan runtii waqti dhow ka hor waxbarasho Kenya u doonin jirnay ama Ethiopia ama meelo kale laakiin ilaahay barakee dhalinyaro isku xilqaantay in macnaha deegaankeena degmooyinkeena gobolka waxbarashadii tii ugu fiicnaa laga helo waan ku guuleysanay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa ku mahadsan waxaan noo dheer hadda macnaha saddex bari hawl halkan ka socotay ustaadka noogu yimid hawlihii socday hadda intaan dhageysanay oo noogu warramayay waxyaabaha maanta xukunka ama shuruucda caawinka loogu dhaqmo oo waxaan u baahneen aadna ugu faraxsanahay gariiqan cali soomaali oo ka mid ah qoyaanada soomaaliyeed ee bartay sharciga iyo qaanuunka ayaa ugu dambeyn waxaa lagu doonsiiyey shahaado sharaf ay ku maamuuseen maktabadda degmada Birdaxaawo maxamed cabdi biri iyo warbaahinta shabeelle degmada Birdaxaawo ee gobolka gedo ugu dambeyntiina daawadayaal sanad guurada labaad ee suuqa dalab online ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho safiye ismaan abdullah ayaa warbixintan inooga soo diyaarisay waxaa loo dabaaldegayaa suuqa dalab online oo laga joogo aasaaskiisii muddo 2 sano ah waxaa fikirkani lahaa misana aasaasay cabdiwahaab daahir xaashi oo ka qalinjibiyay mid ka mid ah jaamacadaha dalka madashan waxaa goobjoog ahaa dhalinyaro macalimiin haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya suuqan oo u shaqeeya qaab online ah oo lagu magacaabo dalab online waxaa lagu iibiyaa hadiyadaha la isisiiyo xafladaha qalinjibinta iyo kuwa ay iswadaarsadaan lamaanayaasha Soomaaliyeed taasi oo ah mid ay xilligani baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed ugu horeyn dadkii ka soo qayb galay madasha ayaa si isku mid ah u amaanay shaqada dalab online iyaga oo sheegay in wax badan ay ku soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed waxayna ugu hambalyeeyeen sanad guuradoodii labaad waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maanta in hal abuurkan saaxiibkeena Cabdiwahaab Daahir Xaashi oo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho si gaar ah iyo guud ahaan gobolada dalka uu baahiyahooda ka haqabtiray la xiriira ganacsiga ayagoo online markaas wax ku helaya waxay ahayd waqti aad u adag xarunteenii ugu horeysay wixii ku taalay Coca-Cola halkaas oo aan markii ugu horeysay bishii ugu horeysayba markii aan bilaawnay inaan wax soo saarna iska dhaafe anagana lacagna lagu yeeshay aadeenu adkeed lacagta markaasna lagu yeeshay waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa Aabe Maxamed Casable iyo Ustaad Xuseen Usmaan Cabdullaahi Gurey oo runtii aad noo dhiirigeliyay isla markaasna nagu dhaayay haniyad jabina waxyaabaha kale oo layaab kale oo adeega aan ka soo barna waxaa ka mid ah in anagoo furanba maalmo aad u tiro badan wax kasta mara uusan soo gelinba dukaanka markaasaa isweydiinaynay halkee wax jiraan mase anaga aa joogno goobtii aan saxda ahayn waxyaabahaas dhan waxay ahayn waxyaabaha reebi kara qofka in hal abuurkiisa oo hore u sii qaado runtii waa u dhabar adeegnay oo waa u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii nagu garabsiiyey waxaan rabaa marka inaan iska soo gunaanado waxaan idiin sheegaynaa caawa waa habeen aad u weyn shirkad dalab online snight waxaan idiin leenahay farxad iyo baraare nagula jooga farxadda nala qaata waa mahadsantihiin soo dhawaada sanadkan iyo sanado badan oo farxad lehne
waan wada sugeynaa insha allah. Dabcan waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii dhabar adeegaan. Magaalada waa iska jaalanji badan tahay, businesskana waa business muxuu ahaa suuqa. Markaa fiiriso markii onlineka la fiiriyo Soomaalida, ayaan dhaxdaas ahaa qof walba online uu iska sameysta. Waa dareemi kartaa intaasoo online oo businessesa oo strategy aan lahayn oo business plan aan lahayn oo qofka ka fikireynin dee sanadkan maxaa samayn kartaa oo aad abuuri kartaa ama muxuu ahaa profitkaaga intuu la ekaana aan laga fikireynin meelay ku dambeyn karaan waa fahmi kartiin. Boqolaal businesses oo online aa sameysmay, boqolaalka waa fail growing qaarkood. Waxa hadda jira oo sustainable ah oo shaqeynaya waxaa waaye waa business laga fikiray strategigiisana meel fiican gaarsiisan yahay, business plan leh, at the same time ne adkaysi u baahan in macnaha businesskaas laga shaqeysiyo. Abey waxaa ku ammaanaynaa in asaga oo aniga ka codsanin markii uu arkay fikirka aan wadno inuu nala soo xariiray, khaasatan ustaad cusub loo la soo xariiray, sidoo kale noo sheegay inuu qayb ka yahay barnaamijkan Ramadaanka, sidoo kale qaybtiisan uu ka qaadanayo. Runtii waa arrin maanta meel weyn gaarsiisay madashan dalab online ku xiran dalab online. Waxaa rabaa inaan u hambalyeeyo sanad guud labaad ee shirkadda dalab online. Waa mahadsantihiin serviceka aad noo haysaan. Waa idin kaga mahadcelinaynaa Cabey oo ah maamulaha iyo tiimkiisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa u hambalyeynaa shirkadda dalab online oo run ahaantii dad magaalada Muqdisho magac iyo sumcad ku leh, dadkii soo saaran ee halkan fadhiyaan oo macalimiintooda waxaa waaye macalinka macalimiintooda halkan u fadhiyaa waxaa waaye istaadka ugu weyn qeyr Allah siiyo oo wada jeedaan waxaa waaye waa nin businesska maadadu aad u yaqaano. Axmed Maxamed oo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bogaadiyay shaqada dalab online iyo doorka uu ka qaadanayo horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa maamulaha guud Cabey Daahir Xaashi iyo tiimkiisa oo runtii usoo dhabar adeega shaqadan adag. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka degmada Kaxda iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan idin dhaho aad u mahadsantihiin hal abuurka caasimada ku soo kordhiseen. Waxaan idin rajaynayaa insha allah dwaal lidmo inaad meeshan meel kasii ballaaran oo kasii sarreyso aad gaartaan sanadaha soo socday. Cabdiwahaab Daahir Xaashi oo ah aasaasaha suuqa dalab online ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ku kalifay inuu furo xaruntan lagu iibiyo hadiyadaha. Waxa u qabsoomay iyo mustaqbalka waxyaabaha uu rajaynayo inuu soo kordhiyo dalab online. Dad badan oo meeshan fadhiyo fikrad waa ka haystaan, laakiin waxaa jeclaystay in waxyar aan kaga sheego dalab online. Dalab online waa shirkad e-commerce ah ama online wax ku iibisa, adeegyo gooni ah qabanaa hadda, laakiin long term kama taqaana qorsheyn ama goalkeen waa in suuqa bakaaro, suuq ka weyn noqdo macnaha, laakiin mobilkaaga kugu jiro. Marka wax walba la bilaabayo ma ka bilaabi kartid, wax walba hayaa macnaha shay walba awoodeena maaha maanta inaad dhano shay walba mana macquulna maaha. Wax walba waxay u baahan yihiin in area aad ku bilaadid kadibna mataqaanaad yani fidid. Marka hadda anaga adeegyada qabanno waa adeegyo hadiyado ah dadka isjecel, lamaanayaasha, sidoo kale xafladaha kala duwan sida aroosyada, dhalashooyinka, dhammaan waxaan mataqaanaa u diyaarinaa hadiyadaha ugu habboon ee mataqaanaa eventigaas ku saabsan ama qofkaas yacni loo customers garay. Annaga ma sameyno adeegyo gooni ah, waxaan mataqaanaa adeegyadan ku beegsan yihiin ama mataqaanaa ku cabiran yihiin qofka dareenkiisa iyo soo wax uu rabo. Markasta adeegyada marka waa different, wax gooni ah oo hayno maahan, waa wax tusaalahaan baahi ku xiriira waa. Maadaama aysan dalka ka jirin wax shaqooyin ah, waxaa sii kordhaya ganacsiyada yaryar iyo hal abuurada ay la imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qalin jibisay jaamacadaha dalka. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Gudahaan daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen Shabeelle TV waa nagaynta. Warkan warka xigeenta aan kulmi doono sida siinabadgelyo.